gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ahna wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo goor dhaweeyd shir jiray ku qabtay xafiiska xisbiga kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliland Hargeysa isagoo ay xariir taagan yihiin gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga mudane maxamuun saca saajina afayeenka xisbiga kulmiye mudane cabdinaasir maxamed xasan buun iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdigani maxamuud caateeye fariid ayaa shirkan jaraa'id ee halkaasii uu ku qabtay wasiirku waxa uu kaga hadlay isla markaasina si diiran uu soo dhaweeyay go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku cayimeen sida ay u soo kala horeeyaan doorashooyinka dalku waxaanu sidoo kale bogaadiyay sida ururada caalamiga iyo sidoo kale caalamkuba ay u bogaadiyeen hanaanka komishanka doorashooyinka oo ay u cayimeen doorashooyinka dalka Soomaaliland ku soo wajahan dhanka kalena waxa uu fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka waxaanu ugu baaqaynaa adkeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkani ku soo caanamaalay muddo 27 sano dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu ogeyn komishanka qaranka oo ah hay'adda u sarreysa ee qaranka u igmaday inay maamusho arrimaha maxaan ku dhahday doorashooyinka Soomaaliland inay 17-kii bisha soo saartay go'aan go'aankaasoo ah go'aanka cayimaada arrimaha maxaan ku dhahday doorashada timeline-kii ayay soo saareen waxa didaya doorashooyinku sidoo kale horeynayaan iyo xilliyada ku dhacayaan xisbiga kulmiye saaka wuxuu halkan ka cadeynayaa mowqifkiisa ku aadan arinta sida cid waliba la socoto bulshada reer Soomaaliland la socoto dadka xisbiga kulmiye ka tirsanaa ay ula socdaan bulshada caalamka ay ula socoto xisbiga kulmiye wuxuu muddadii u dambeeyay mar walba hoggaanka xisbiga uu ugu horeeyo gudoomiyaha xisbigu hoggaanka xisbiga guddigiisa fulinta ay mar walba iclaaminayeen oo mar walba jeedinayeen in xisbiga kulmiye diyaar u yahay doorashooyinka soo socda muddadii u dambeysay ilaa 2022-kii sanadkan 2023-ka ayuu iclaaminayay hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen waxa xisbiga kulmiye uu ku aadan yahay mowqifkiisu ku aadan yahay go'aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go'aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timeline-ka xisbiyadu sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xisbiyadu ay ku xigtay doorashada madaxtooyadu si buuxda bay u taageerayaan sababta aanu u taageerayna waxa weeye Soomaaliland waxa kaliya ee ay ku adag tahay ama aynu ku soo biyacabnay ama aynu nabadgelyadeenna ku soo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka waa intaa kaasha ayna kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay sidaa darteed annagu xisbiga kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa distoorkaasaanu leenahay distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa ka waa ka ay u igma yihiin guddiga la yidhaahdo ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee heer number 14 ku shaqeeya ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo waxa ay ka baadhaan xisbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisa inuu waafaqsan yahay komisha distoorka qaranka taasaan ku sabaan annakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arintan aynu ka wada shaqeyno dad bulshada caalamka ka mid baynu nahay qaraarkaasi soo saartay
وأي تاجريان كوميشنكا دورشوينكا قرنكا سوماليلان تايم لانكي وكسو ساري أريمه دورشوينكا وحنكالوها هينا وروحفة ربادانو سياسادات و الدنيا دا قيمة وين كله و آدي آد محنكو ده داير لغا يقارنو إني أيقو ما صوة دا سارين و آد كهليسان محنكو ده داير ان سوشيال ميديا إني قد قد تاقيرين و قار أي قارسينيان محنكو ده داير ان صوماليا يدالك كلي الدنيا دا بوا إني انت اترافان دالك اللي راه دو ان صومالي لان أرنتن موقف كيغو كاسمر كوي هاي وحصود وينيا نوحر كرا يهدى الكي سيدا ونكسنا يوسف شيدين ورغادة سياسة داد كوساب هاي كالاحركي ورغادة اي مكاينتي دو تيغو نغوان كان تاجري ادياد بان نوسود وينينا وحنكالود دوني يا انا بوشدة تريد سومالي لاندو شاغو أرنتن حير كان أي أوروهادا يحس بيدا لغو معمولة حير نمبر 14 دورشادون حير كان حير نمبر 91 بقى لغو معمولة إدكالو حير كان لغي سامي چرتو بلوغي وغو رسيل لبدي كوني لبدي وحاكو صابحي حس بيدي لونين چري وداني حالي واحد أدب إيه كلمية إيه أعد باكو صابحي مر لبعد كي تبكي سنة بحسنتين وحكو صباحي وداني يقعد يكلمي أنكو كلمي أولا بعد أكثر أوروح الله ترتني وكو صباحني وحن ما أنت كديدنا وقرن ديد منه وانا أنان يد كمان أنا وناك سنين أوروح ردي حري لبعد يكون يلا بدي كمان أنا وناك سنين أوروح ردي حري مر لبعد كي marka waxaan leenahay cid kasto oo xeerarkan qaranka diida waa cid diidiisa qaranimada xeerarkooda qaynuunkooda distoorkooda wada jirkooda iyo umadana khalkhal gelinaya waxaan ku soo ururinayaa bulshada reer Soomaaliland aad bay u taageertay qararkan komishanku soo saaray waan uga mahadnaqayna waan ku boogaadinayna taageeradii ay taageereen وكانك حسبك كل مياه ديانون هاي حسبك كل مياه حبنه ستاقير ياشي سقودها ايد بده لابد بوحن وشيقينا ان حلقي دورشادو اي صور واتي دادكو جهدي دورشادو وقاعدي حدين كل مياه دورشادو نسو ديارينين خير كل مياه وحا اي دنو ديار قروبيسان دورشادو خير كل مياه واحد إلى علينا إنسان قوانين تأييد دستور كقرنك خير كل مياه واحد إلى علينا إنسان حسابتك لا إيه ورفضك لا أي نلا ترتمينه خير كل مياه واحد إلى علينا إنسان ندعم كدور الشدة ديار بنقولنا قرن نمد أنا خير كل مياه إيه مد نمد إيه وده شركة دلكنا واحد إلى علينا إنسان حسابتك لا يا ورفضنا وحنا كوع السنة إن أنت إنه كنا والله هاي إنه قرن كنا هاي حسبية كنا هاي وقرن نمدا إنه كنا قرن نمدا سيدي ناول بول عليه شنو ناول عليه أدي أدبوم هاتنتي خالد فانتاستيك تلفزيون كاريال هرقيسة.